dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay cagaha la sii gelaysaa dagaalo sokeeye gaar ahaan waxa hadda jawigu muuqda inay Soomaaliya xaaladeeda nabadeed faraha ka sii baxayso taliyihii xilka qaadista iyo sidoo kale darajo ka xayuubinta la iskugu daray ee Saadiq John ayaa ciidan ku urursanaya xaafadda Shirkooliye ee magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd iska horimaad ku dhex maray ciidamada taabacsan Saadiq John iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa waxa ku dhimatay haweeney madaxweyne Siciid Cabdillaahi Dane iyo Axmed Madoobe ayaa wadatashi ugu laabtay labada maamul goboleed ee horjoogaha u ahaayeen ee Puntland iyo Jubbaland waxayna doonayaan labadaasi maamul goboleed mowqif adag iska taagaan sidii dhan looga soo wada jeesan lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee xilligiisu dhammaaday dhanka kale midowga murashixiinta oo badan beesha degan Muqdisho ayaa hub iyo ciidan ku taageeraya Saadiq John oo ay u arkayaan xilligan birtii goyn lahayd Farmaajo iyadoo intaasi u dheer tahay qaylodhaanta iyo sidoo kale habarwacashada qabiilaysan waxayna xilligan midowga murashixiinta iyo labada maamul goboleed diiradda saarayaan sidii ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo kala diri lahaa Soomaaliyana dagaal sokeeye ka qarxi lahaa halka madaxweynaha xilligiisu dhammaaday go'aan ka qaadan la'yahay nabadda faraha ka sii baxaysa kuna adkaysanaya sii joogista kursiga afka u saaran inuu dhiig ku daato beesha caalamka ayaana dhankeeda dadaal ugu jirta ku qancinta in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ka tanaasulo muddo kordhinta waxaana maanta kulan aan weli la faahfaahin uu uga furmay magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo beesha caalamka xaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid colaadeed iyo burbur waxaana arrinka madaxda Soomaaliya ku sawiran tanaasul la'aanta shacabka Soomaaliya ayaana xilligan warwar xooggan ka muuqda kuwaasi oo ka cabsi qaba dib u noqoshada 30 sano kadib dhiigga aan Muqdisho ka qalalin 30kii sano ee ugu dambeeyey marka lagu daro maanta oo laba dhimasho ay ka dhacday waxaana hadda xaalka magaalada Muqdisho u muuqda mid faraha ka sii baxaya isla markaasina colaadda ayaa gaadhay maanta halkii ugu sarreysay waxaana laga warsugayaa sida ay beesha caalamku ugu qancin lahayd Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu ka tanaasulo muddo kororsiga iyo sidoo kale in dib la iskugu soo noqdo miiska wadahadallada halkan warsa News TV ayaanad kala socon doontaan xogaha dheeriga ah ee xaaladda magaalada Muqdisho waxay kula tahay adiga daawade xaaladda Soomaaliya.